بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن او وناكسن داود يال هلكن وجنرال كنخر كورارك ان كلنا يوتيوب كا واحد كوسو دباتان برامجراتكينا قودوبدا اوغو واوين ان داود يال كوسو قادان دونانا برامجراتكينا وحا كميد نوقونيا كرسيغي ومدخينها مامولك جلمدغ احمد عبدي كاري قورقور وخري مهد عبد الله عود او مانتا دورشديسا كدحد مغالدا دوسمريبي خرونتا مامولك جلمدغ hadaba maad abd allah wad ayaa dib loogu doortay kursigii uu ku fadhiyay warar kala duwan ayaa iska soo dabtaraya doorashada ka qabsoomaysa magaalada dhuusamareeb arimo yaab leh ayaa maanta ka dhacay halka ay doorashada ka qabsoomaysay warbixin arintaasii la xiriirta ayaa daawad yaal ku soo qaadan doona barnaamijkeena sidoo kale daawad yaal waxaan barnaamijkeena idinku soo gudbi doonaa Puntland oo si weyn uga hortimid warbixintii ka soo baxday dawladda federaalka Soomaaliya hadaba warbixintay ka hortimid Puntland waa warbixin noocay ah halkan ayaa daawad yaal idin kugu sharixi doona sidoo kale daawad yaal waxaan barnaamijkeena ku soo qaadan doona al shabaab oo shaacisay magaca iyo qabiilka ninkii isku qarxiyay Cabdi Aziz Afrika hadaba ninkaasi yuu ahaa halkan ayaa daawad yaal sidoo kale ku soo qaadan doona warbixin arintaasii la xiriirta sidoo kale daawad yaal waxaan barnaamijkeena ku soo qaadan doona qarax ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho oo faafayna ay ka soo baxayaan hadaba qaraxa qasaarooyinkii kala duwanaa ee uu geystay ama uu reebay ayaa daawad yaal qayb ka qodobadan idinku soo gudbi doona barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay Addis Ababa oo ay ku soo dhawaadeen mucaaradka dalkaasi ka jira sidoo kale daawad yaal waa qodob kale oo ku jira qodobadan idinku soo gudbi doona barnaamijkeena qodobadaas ayaa daawad yaal daah idin kaga rogi doona faafayntooda hayeeshay intaanan faaqidaada ama faafaynta qodobadaasi u gudagelin waxaan daawaday ka dalbanayaa on ka codsanayaa muqaalkan laag saarto la wadaagtaa saxaabtaada adigoo subscribe ino saaray channelka furan ee gambaleelka sidurbadii baad u heshay muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ay nagu la wadaag markaana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaas ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya mahad abdullah awad ayaa dib loogu doortay kursigii uu ku fadhiyaa 4 sano ee ina weedaaratay xildhibaan mahad abdullah awad ayaa markale dib loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday gudaha magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug natiijada doorashadan ayaa ahayd mid hore loo sii ogaa maadaama awad uu isagu keensaday gabadha la tartantay ergada ka qayb gashay doorashada ayaa gaaraysay ilaa 101 ergo waxaana 84 ka mid ah ay u codeeyeen gudoomiye ku xigeenkii hore ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad arinta la yaab kale ee ka dhacday doorashada maanta lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa inaysan wax cod ah helin Shukri Cali Faarax iyadoo ay alaabeen codad gaaray ilaa 17 cod sida uu shaaciyay gudiga maamulka iyo kuraasta doorashada ee galmudug dad badan ayaa lama filaan ay ku noqotay natiijada la shaaciyay waxaana ay su'aalo ka keenayna sida ay ku dhacday in Shukri Cali aysan helin cod iyadoo ay qasaareen ku dhawaad 20 cod oo ka mid ah codadkii la dhiibtay ee doorashadaasi arimahan ayaa uga sii daraya walaaca iyo shakiga laga muujinayo qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo haatan ah mid bilow ah si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo si dhow ula socda doorashadan ayaa ku go'diyeen inay gabi ahaanba qaadici doonaan doorashooyinka dalka haddii aan la saxin qaladaadka jira geeska kalena daawad yaal aan ogno Puntland ayaa si weyn uga hortimid warbixintii ka soo baxday dawladda federaalka Soomaaliya hay'adda Puntland u qaabilsan dhanka maareynta ee magaceeda loo soo gaabiyo hadma ayaa been abuur ku tilmaamtay warbixin ka soo baxday wasaaradda gargaarka dawladda federaalka Soomaaliya taas oo lagu sheegay in duufaan xawaare sare ku socota laga cabsii qabo in ay ku dhufato maamulkaasi gaar ahaan gobolka Bari ugu horeen qoraalka ka soo baxay hadma ayaa waxaa lagu sheegay in ay waxba kama jiraan yihiin wararka sheegaya in Puntland ay ku soo wajahantahay duufaan aad u culus anagu ma heyno duufaantaas mana garanayno meesha ay ka keeneen dadku ayuu yiri gudoomiyaha hay'adda hadma ee Puntland Cabdullaahi Cabdiraxmaan Axmed Ciiro gudoomiyaha ayaa dhinaca kale shaaca ka qaaday in duufaanta la sheegay xawaareedu uu aad u hooseeyo isla markaana uu yaa ilaa 35 kilometir saacadiiba isagoo intaasii ku daray in xilligan aanay suurtagal ahayn in si dhaqso leh ku soo gaarto xeebaha Puntland ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay dadka shacabka inay isdejiyaan wuxuuna xusay inay mar waliba u soo gudbinayaan warbixinada dhabta ah ee la xiriira xaaladaha soo kordha
si kastaba ha ahaatee wasaaradda gargaarka oo xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay warbixinteeda ku sheegtay in duufaanta ay ku socoto xawaare aad u sareeya iyadoo digniin u dirtay dadka deggan hareeraha xeebaha ee ku dhaqan gobolka Bari ee hoostaga dowlad goboleedka Puntland. Sanad kasta marka la gaaro bilaha December iyo November waxaa Puntland laga fishaa roobab dabeylo wata oo ka yimaada dhinaca xeebaha badda Cas iyo sidoo kaleba badweynta Hindiya. Dhanka kalena daawadayaal aan ogno Al-Shabaab ayaa shaacisay magaca iyo qabiilka ninkii isku qarxiyay wariye Cabdicaziz Afrika. Kooxda Al-Shabaab ayaa si rasmi ah u soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii fuliyay qarxii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay Allaah u naxariistay wariye Cabdicaziz Maxamuud Guleed Afrika. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sii deysay wareysi laga qaaday ninkan koorinta uusan fulin weerarka, wuxuuna magaciisa ku sheegay Ciise Cabdi Cabdulle oo ku magac dheer Ciise Maskiin. Ninkan ayaa wareysiga ku sheegay inuu ka soo jeedo beesha murusade, gaar ahaan lafta Habar Maxamed. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ku dhashay deegaanka Diri oo ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Da'diisa ayuu ku sheegay 27 jir, wuxuuna kooxdan ku soo biiray isagoo 17 sano jir ah, isagoo markii hore ka mid noqday qaybta Jabaadda, gaar ahaan kuwa ka dagaalama gobolka Galgaduud koorinta uusan iska diiwaan gelin qaybta ismiidaamiyaasha. Ninkan ayaa dhammaadka wareysiga uu bixiyay wuxuu kula dardaarmay xaaskiisa isagoo u sheegay inay samarto, isla markaana ay wiilkiisa Cabdullaahi ku barbaariso diinta si uu isagu ugu daydo. Kooxda Al-Shabaab ayaa hore u sheegatay mas-uuliyadda qarxii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay wariye Cabdicaziz Afrika. Afhayeenka ciidanka Al-Shabaab Sheekh Cabdicaziz ayaa yiri Cabdicaziz Afrika ayaa in muddaha waxaa ku raad joogay mujaahidiinta isagoo loo haystay dembiyo dhowr ah oo uu ka galay Islaamka iyo inuu ku lug lahaa dilal loo geystay rag mujaahidiina. Waxa uu intaasi ku daray in dilka Afrika ee Al-Shabaab uga argudanayeen xubno ka tirsan kooxda oo sida ay hadalka u dhigeen uu dilalkooda ku lug lahaa, kuwaasi oo uu ka mid ahaa Xasan Xanafi Xaaji. Dhinaca kalena daawadayaal aan ogno faahfaahin ku saabsan qarax ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Qarax xoog leh oo jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Banaadir ayaa ka dhacay agagaarka warshadii hore ee caanaha iyo isbitaalka xoogga ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaraxa oo nuuciisa lagu sheegay miino la dhigay wadada dhinaceeda ayaa lala beegsaday gaadiid uu la socday sargaal lagu magacaabo Maxamed Daahir oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo dhanka ammaanka, sargaalkii uu ahaa bartilmaameedka qaraxaas ayaa ka badbaaday, waxaana ku dhaawacmay saddex askari oo ka mid ah ilaaladiisa. Sidoo kale xogta aanu ka helnay qaraxaasi waxay tilmaamaysaa in goobta uu ku dhintay wiil darawalka ahaa mooto bajaaj goobta maraysay xilliga uu qaraxu dhacay. Waxaa xiran oo ciidamo badan ay isku gadaameen aaggii kolonyada lagula beegsaday qaraxa oo ahaa isgoys mashquul badan. Weli hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya wax faahfaahina kama haysan bixin qaraxaas, sidoo kale weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyaddiisa. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamij shuraadka jeneralka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, bal mar kale aan ku xasuusiyay in jeneralkeena aad subscribe sarataad furatay gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faallada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ay nagula wadaag. Markaana daawada waxaad ku soo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idin kugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Wararkii ugu dambeeyay Addis Ababa oo ay ku soo dhawaadeen mucaaradka, waxaa sii kordhaya digniinta caalamiga ee ku aadan in laga baxo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia xilli ay ku soo dhowaanayaan mucaaradka dalkaas. Qaramada Midoobay ayaa ku amartay in halkaas ay degdeg uga baxaan qoysaska mashaqaalaheeda, halka Faransa ay noqotay dalkii ugu dambeeyay reer galbeed ah oo muwaadiniintiisa u sheegay inay ka tagaan Ethiopia. Ciidamada Tigreega ayaa soo gaaray magaalo 220 kiiloomitir u jirta magaalada Addis Ababa kadib markii ay wax ka yar bil gudaheed ku soo jireen dhul 100 kiiloomitir ka badan. Amar amni oo ka soo baxay qaramada Midoobay oo ay aragtay wakaaladda wararka ee AFP ayaa lagu sheegay in dhammaan qoysaska shaqaalaha qaramada Midoobay ee dalkaas uga baxaan ugu dambeyn 25-ka November, iyada oo la eegayo xaaladda amni ee dalka iyo taxadar dartiis, qaramada Midoobay waxay go'aansatay inay si ku meel gaar ah u yareyso shaqaalaheeda iyada oo dib u dejin u sameynaysa dhammaan xubnaha qoysaskooda, ayuu yiri afhayeenka qaramada Midoobay. Faransa ayaa sidoo kale ku waanisay muwaadiniinteeda inay dalka Ethiopia ka baxaan iyagoo aan dib u dhigin, taasi oo ka dambeysay talo bixin noocaas ah oo ka timid Mareykanka iyo UK.
hase yeeshay Addis Ababa ayaa ku gacan saartay digniinaha ay bixinayaan reer galbeedka dacaayada iyo argagaxa ay faafinayaan warbaahinta reer galbeedka waxay khilaafsan yihiin xaaladda nabadeed ee magaalada sidaas darteed diblomaasiyiinta ma ahan inay cabsadaan waxaa sidaas yiri Kena Iyadeta oo ah madaxa xafiiska amniga iyo nabadda ee Addis Ababa Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa isniintii wacad ku maray in uu tagi doono furinta dagaalka si uu u hoggaamiyo ciidanka waxaan hadda ku jirnaa wajigii ugu dambeeyay badbaadinta Itoobiya ayuu yiri Abiy Ahmed Abiy Ahmed ayaa ciidamada dawladda u diray gobolka Tigray bishii November ee 2020 kadib markii uu TPLF ku eedeeyay in ay weerareen xero ay leeyihiin ciidamada dawladda kadib bilo ay haysteen gobolka ayaa wax walba waxay isbedeleen bishii June ee sanadkan kadib markii TPLF ay dib ula wareegtay gobolka ciidamada dawladdana ay ka baxeen wixii markaa ka dambeeyay TPLF ayaa isku balaarisay gobolada Diriska laa ee Amhaar iyo sidoo kale ba Afar waxa ay sidoo kale isbahaysi la sameysatay kooxaha kale oo ay ku jirto kooxda Ola ee Oromada taasi oo ku xoogan gobolka Oromiya ee Diriska laa Addis Ababa gudaha daawad yaalo inagaynta Abraham Shiraadki channelka nuxur koorka aan ku leenahay YouTube-ka muqaalkan laga ino sar subscribe ino sar channelka faraga malalka si durbadii baad u heshay muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawada muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu la wadaag tayo barnaamijkan kiisa kalena daawada yaalinta dib isugu kulmi doona nabad galiyo